kulankan oo ahaa mid kooban isla markaana lagu taageeray hagaajinta nidaamka maamul ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu qabtay gaalkacyo iyadoo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah waxgaradka iyo siyaasiyiinta beelaha gobolka qaar ka mid ah waxgaradkii kulanka ka hadlay ayaa muujiyay taageerada ay u hayaan maamulkooda cusub ee Galmudug iyagoo dhanka kalena beeniyay qoraallo been abuur ah oo lagu faafiyay baraha bulshada isla markaana la isaga horkeenayo maamulka iyo bulshada ku nool gobolka Mudug waxaa ka mid ah beeraha Galmudug oo dhistay dowladda Galmudug dhistay wax dhibaato iyo wax boorabaleen oo dhex yaallaan ma jiraan dowladdan taageersanahay inaan la shaqaynaan diyaar u nahay annagu halkan joogno waxaa maqalnay warqad la qoray oo cid qortay annagu aanan aqoon warbeesha see qoraalaa warqadaana ka timid dowladda waa ka soo horjeednaa warqad saasaan loo sheegay warqadaasna waxaan ugu talagalnay inaan beenino waxaan wax ka ognahay inay sanacayn waxaan iskugu nimid oo shirkan ku saabsan yahay war aan sal aan u weynay oonan wax meeshu ka yima aana aqoon oo saxaafada oo suuqa galay inaan ka hadalno oo beenino annagoo ah odayaashii meesha ree qurdhaale iyo dhallinyaradii culimaaudiinkii meeshu ay siyaasiyiintii kulli annagoo u dhan suldaanka ay taageersan yihiin soo dhoweynahayaan waana taageeraynaa gabagabadii kulanka ayaa laga soo jeediyey war qoraal oo lagu soo koobay ujeedada kulanka waxaana warbaahinta qaranka u akhriyay Cabdishakuur Maxamed Shire oo ka mid ah xubnihii ka qayb galay waxay war saxaafadeedkan ku cadaynaysaa in aysan lug lahayn warqadda been abuurka ah in beershu ay taageersan tahay wadashaqayn la leedahay xiriir wadashaqayneed la leedahay oo wanaagsan tallaabadan ayaa ah mid muujinaysa sida bulshada ku nool gobolka Mudug ay ugu qanacsan yihiin nidaamka maamul ee ka hirgalay Galmudug ka oo ay dhismihiisa door lama ilaawaana ku leedahay dowladda federaalka Soomaaliya Cabdirisaaq Maxamed Axmed warbaahinta qaranka Soomaaliya gaalkacyo